مرشح لبان سلطان كام عنه حكم إذا مرشحين تاو ترتما يقولها الديقان كدق مضى برعو يكشر حان حسب معارض كوضاني هيا سفر وعي قليني دو كو أهدن قادة شادة كارك عد بحيا كومر الديقان دا وقويقا قبل كتقدر مرشح لبان سلطان كام عنه وضياشي وحقرد كي كوه لني سفر كاني وحي الديقان كستوي تقام بلشادة هالكاسي كونو الكو عي قليني ينيني قاتان كارك عد بحيا يقونا تلمامي مهمة دولي هاي هذا هو كونه غنيسان كار كلا قادنا إنسان سلطان شام عنو حبا وجريد إنسان وانيك تمارين تيار ليش واي إلى ساكة وحمسو مرة تروي بدن ترونه وحويان هوقف سوى عنا أيه وصوتها محن كل هذا كار قادة شدي إنك استودرو في أيه تشرتو ولا كيف قادي مقالة ده ونل فوق يحب يجوب ريح بالبراكت ده لقى صو كريو مقالة ده عن محن كل هذا أيه كوعي قلنا إن أي محن كل هذا أيه ودي الجروبان markay kaarka qaataan ida ay maxan ku raadayay u codeynayaan inay noqoto labada nin abdullahi yusuf ahmed oo sharaxan golaha baarlamaanka iyo sultan jaamac nuux oo sharaxan golaha deegaanka ku tartamaya inay markaa u soo saaraan codkooda ay siiyaan markaa si ay u soo saaraan waa inay si mugle oo miisaan leh kaarka u qaataan aniga ku wacyi gelinaynaa mudaniya marwaba in aad qaadataan kaarka aad ku codayn doontaan sababtu ay tahay qofku hadii aanu qaadanin kaarka uu ku codaynayay waa qof hadhowto sita qori aan rasaas lahayn marka aad kaarka qaataan insha Allah ta'ala hadii amarka Ilaahay laga helo waxaanu idinka rajaynaynaa in aad ku hubsan doontaan codka halkii uu gartay dhamaan ba reer Abukar Ahmed oo kumidoobay uu gartay oo ah labada xildhibaan xildhibaanka u sharaxan golaha deegaanka gaar ahaan maayirka gobolka degmada Burco oo ah Sultan Jaamac Nuux iyo Abdullah Yusuf Ahmed oo ah u tartamaya isaguna insha Allah ta'ala baarlamaanka aan rajaynayna insha Allah inuu ku soo bixi doono gudoomiyaha baarlamaanka insha Allah isaguna waan codaynaynaa hadii Ilaahay idmo waanan soo dhaweynaynaa si aad iyo aad ma nu soo dhaweynaynaa nimanka noo yimi maanta musharixiinta iyo gudida noo timiba anagu hadan lahayn magaalada Hugufeed maadaaba inamadeed maanta ay sharaxay inuu cod naga doonayaan waanu garab taaganay waanu soo dhaweynaynaa waanu ugu ridaynaa soo dhawaada waa idu ku ridaynaa waa idin taageersanahay cid kale oo aan wadani ahayn ma raacsanin wadani raacay wadifada Allaah haye Jaamac Saleeban Umar Bulsha TV magaalada Burco in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wajigi labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile telegado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel u soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhiidh